hogamiyaha Iran Ali Khamenei ayaa khudbad uu jeediyay maanta isniin ku sheegay in bixinta amarka lagu soo xiriyo madaxda Israa'iil aysan ku filneyn balse ay tahay in dil lagu xukumo isagoo Carabka ku adkeeyay in guryaha iyo isbitaalada la duqiyay aysan guul ahayn balse ay tahay dambiyo dagaal Khamenei ayaa sidoo kale yiri caqiidada ama abaabulka laga hortago iyo gumaysiga Israa'iil waxay ka jirtaa wadamo badan oo ay ku jiraan iscaabinta wayna ka adkaan doonaan hay'adaha hanuuniga ee Mareykanka tani waxay timi kadib markii maxkamada caalamiga ee dambiyada qamisti soo saartay amar lagu xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wasiirkiisa hore difaaca iyo wafiga Golanti oo ay weheliyaan Muhammad Dayif Ibrahim al-Masri oo loo yaqaan Muhammad al-Dayif taliyaha Izzuddin ee gutooyinka al-Qassam oo ah garabka military ee dhaqdhaqaaqa iscaabinta Islaamiga ee Hamas dhanka kale wakaaladda wararka ee Japan ayaa ku warantay in Mareykanku qorsheynayo in uu ciidamo military u diro Japan iyo Philippines hadii ay dhacdo xiisad la xiriirta Taiwan kadib markii Taiwan ay ku dhawaaqday in buufinada Shiinaha lagu arkiyay meel u dhow jasiiradaasi fiidnimadii Axadii wakaaladda wararka ee Japan oo soo xiganeysay ilay ku tilmaamtay in ay qaanan xiriirka Japan iyo Mareykanka iyadoo sheegtay in xaaladahan lagu dari doono qorshe howlgal wada jira oo bilaawa kaasoo la diyaarin doona bisha December ee soo socota sida laga soo xigtay ee wareedii ciidanka Marineska ee Mareykanka nidaamyada gantaalada ridada dheer ayaa la geyn doonaa jasiirada Nansi oo ah silsilada jasiirad Japan oo ku fidsan cirifka koonfureed ee u dhow Taiwan wakaaladdu waxay intaas ku dartay iyadoo soo xiganeysay ee wareedii in xiisada Taiwan ay soo dhawaatay ciidamada Japan ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee ka qayb qaadan doona taageerada saadka gaar ahaan bixinta shidaalka iyo rasaasta Taiwan ayaa maanta ku dhawaaqday inay ogaatay finada Shiinaha oo dul heehaabaya biyaha wuquyu galbeed ee jasiirada taasoo ah kii ugu horeeyay tan iyo bishii Abriil ee la soo dhaafay iyadoo Beijing ay sii wado cadaadiska Taiwan inay aqbasho dalabaadkeeda madaxbanaanida ugu dambeyntii ciidamada taageerada degdeg ee Suudaan ayaa weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaaday goobo ku yaalla wuquyiga magaalada caasimadda ee Omdurman waxay sidoo kale duqeyeen oo ay bilaqeysteen ilaa 10 tuulo ku yaalla deegaanka bariga Niil sida ay xogogaal u sheegeen warbaahinta ciidamada taageerada degdeg ayaana weerar ku qaaday goobo kale oo ku yaalla deegaanka Karari ciidamada Suudaan ayaana lidka diyaaradaha dhulka ugu jawaabay weeraradaasi weerarada ciidamada taageerada degdeg ayaana maanta ah kii labaad ee noociisa iyadoo shalay xerada Sayidina lagu soo qaaday weerar kan lamid ah kaas oo geystay qasaare nafeed iyo mid maaliyadeed oo kooban sida laga soo xigtay ila military oo ka tirsan ciidamada Suudaan warbaahinta dawladda Suudaan ayaa war saxaafadeed ay maanta soo saartay ku sheegtay in ciidamada taageerada degdeg ay dhaceen oo bilaqeysteen ilaa 10 tuulo oo ku yaala saxaraha Umadawa ee deegaanka bariga Niil ee Khartoum Bahri dal iyo dibadba kaga adeego visa kaarka Salaam Somali Bank internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah